حقان قسي ديدين ديكين طورين كانا ديعين قميستها هالقان ديرنا اللو قلين يان دارو دو دير دارو دو دير هرقي سوا كد سايين gaadulkii saaguusha u horseeday geerida dishaay geedka habo ururka samafalka iyo taakulaynta mujaahidiinta SNM oo fadhigiisu yahay magaalada London wuxuu dhamaan bulshada weynta reer Soomaaliland ee degan ariga Ingiriiska ugu baaqayaan inay ka soo qayb galaan xaflad ballaaran oo lagu qabanayo magaalada London isla markaana lagu taakulaynayo agoomihii iyo naafadii mujaahidiinta SNM ee horseeday nabadda iyo nolosha ay ku naaloonaysaa maanta Soomaaliland waxaana xafladaasi lagu taakulaynayo agoomaha iyo naafadii mujaahidiinta SNM lagu qabanaya 20ka bisha 6aad 2014 saacadu markay tahay 7:00 fiidnimo adreska hoos idinka muuqda ama waxaad kala xiriir kartaa qabqabiyasha xafladan Leila Abubakar Abdullahi iyo Nimca Maxamed Hassan telefoonada kala ah 0044790871461 ama 0044743272344 taqaleya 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 noqodo